caawa toddobadii fiidnimo waxaa qof naftihaliga ay uu isku qarxiyey baabuur watay guddoomiyaha gobolka iyo dad la socday. ilaahay mahadiis guddoomiyihii waa caafimaad qabaa, dhaawac yar baa gaaray, wuxuuna ku jiraa hadda isbitaalka gacantana lagu hayaa. Dadkii kalena dhaawacyo fudfudud baa gaaray. waxaa halkaa ku dhintay oo keliya qoftii naftihaligaha ahaa. waxaan ugu baaqaynaa bulshada Garoowe inay indhaha furaan, la shaqeeyaan ciidanka ammaanka si loo dabagalo oo wax looga qabto ciddii ka dambaysay. sida maayarku idiin sheegay ba maanta waxaa ka dhacay runtii magaalada Garoowe shil aad u foolxun oo uu geystay qof naftiisa haligayay oo isku qarxiyay guddoomiyihii gobolka Nugaal iyo rag kale oo ka agdhowaa. dhakhtarkii baanu haddeer ka nimi, guddoomiyihii waanu soo aragnay, saalada qaliinka ayuu ku jiray, dhiigagna waa loo shubayey, dhaawac madaxa kasoo gaargaaray baa jira, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu ka kaco oo iska fiicnaado sida ugu dhaqsaha badan. dadka kale ee dhaawacyo soo gaadheen aad bay u fiicnaayeen, iyaguna xoogaa yaro uu shooqshooga mooyaane iyo xoogaa xagtima ah mooyaane aad iyo aad bay u fiicnaayeen. waxaan rajaynaynaa kulligoodba inay dhaawaca ka kacaan, ciddii falka geysatayna ciidamada amniga iyo cidda ay qusayso sida ugu dhaqsaha badan inay usoo qabtaan baanu rajaynaynaa. waxaanu ugu baaqaynaa dadka reer Garoowe iyo dadka reer Puntland inay si fiican ula shaqeeyaan ciidamada amniga ee ku hawl jira, ku guda jira, inay soo qabtaan dadkii ka dambeeyey ninkan isku qarxiyey maanta baabuurka iyo madaxda. waxaan rajaynayaa in dadka reer Puntland ay indhaha ku hayn doonaan falalka argagixisada ee ka socda iyo dadka looga shakisan yahayba in ay usoo gacan gelin doonaan wixii information ah ciidamada amniga. wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. raxiim. sida guddoomiyaha degmada iyo wasiirka caafimaadka Puntland ay Xuseenba caawa fiidkii waxaa jiray qof naftihaliga ah oo isku qarxiyey guddoomiyihii gobolka Gujir iyo taliye ka tirsan poliiska Puntland oo horey u ahaan jira taliyaha qaybta gobolka Nugaal, iyo meesha uu isku qarxiyey oo ahayd meel shaarica oo keentay in xataa uu ka soo gaaro dhaawac muwaadin kale oo meesha marayay. sida wasiirka caafimaadka iyo guddoomiyuhuba sheegeen, guddoomiyaha iyo labada muwaadin ee kale ee dhaawac soo gaaraba waa fiican yihiin, xaaladoodana hadda gacanta ayaa lagu hayaa oo lagu waa la dabiibayaa. ilaahayna waxaan ka baryaynaa in ilaahay maaragtay u bogodhayo oo xaaladoodana caadi ku soo celiyo. sidaasi la mid ah waxaa socda baaritaan lagu jiro xaaladii maaragtay qarxaas ka dhalatay iyo ciddii ka dambeysay qofkii hadda isqarxiyey. macluumaadkiisii qayb ahaan waa la hayaa, waana lagu daba jiraa in la helo tafaasiil intaa ka dheeraya. sida la xusayba waxaa laga rabaa dadka reer Puntland meelay joogaanba in arintaas dhibaatooyinka ay geysanayaan dadka sharwadayaasha in laga feejignaado, in loo diyaar garoobo haddii lahayd in layska dhiciyo oo meel looga soo wada jeesto, isla mar ahaantaasna inay dadku la wadaagaan hay-adaha amniga, poliiska iyo hay-adaha kala duwanba waxa la wixii ay xog hayaan ee arrimahan la xiriira layskana kaashado. dowladdana haddii lahayd waxaa ka go'an in arrimahan ka dhacaya dhacdooyinka ka dhacaya magaalooyinka Puntland oo hadda tan caawa dhacday caasimada Garoowe ka dhacday ugu dambeysay in laga falceliyo, tallaabooyin laga qaado, dadka reer Puntland haddii lahayd inay nabad ku noolaadaan. aad iyo aad buu mahadsanahay.